بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كل من عند داود يال كسر دوادة برنامج كيني دبك هذا التاريخ والله يلا واتن كبش ما يصير نظر لبكون يكوب يلا واتن وحان قيب تكجها اللي دونا دولة مصر أو إذا محب بدن حالك أنتي جدها ودن كالسودان إذا مركز سنة هالكاس كسر ضع بشيء مركز الدول إذا ما كل الدول أيه إنه يجي دونا وتشددها هالكاس أي دولة مصر وصو ضع بلويس إذا ماذا iyo sidoo kale xiisada afar geesood ee ka dhaxteegan dalalka Masar, Sudan, Ethiopia iyo Eritrea. Waxaan ila joogaa saaxiibkay jaamac galad jaamacan ku soo dhaweeyay markii hore kadib waxa ka warantaa Masar xalay ciidamay keentay ma aha markii koobaad ee ciidamay keento ee wadanka Sudan gudhiisa. Maxay tahay ciidamadan ay Masar iska soo daba dhurayso ee gudaha Sudan ay ku soo daabulayso? بسم الله الرحمن الرحيم. وان سلام يا جودهم بشعبك الصومالي مركو هري ملك استاي جوغان با وحن لي سلام الله عليكم وارون ان دولده مصر وحا غلين كي دنبه الى يفيدنمدي حالي اي سو ماركتاي تو كسو دجسي دلكا السودان ان مخان كو دهداي تو كمانان عيدما او عيدما سدا غاركا او تو برن دلكا مصر عيدما كمان دوسكا يو وليبا عيدما ماركتاي تو عيركا دلكا مصر يو قيبها كلا دوان اي ادغو عيدن كميليتريغا دلكاسي مصر ايا كسو دغي عيدن كني وا عيدن رنتي لحاد لويان او عيدن ما ها عيدن كي هره او كلا عيدن كدوان ويان او اد ماركتاي تو قلبايسان ماركا اد فيريسا غاديدكا اي كو جوغان تكنيكدا اي واتان اي قابكا اي او ديارسان يي با وخا كو سو بخايسا عيدن كني انو يهاي ماركتاي عيدن ان عادي اهين او سيدا ماركتاي تو لو سو دياريه اي هبكا اي كو سودان اي كسو دغستودي غرامادا ماركا اد فيريسو وخا اركايسا عيدن كني انو يهاي عيدن qaab maareeyay cusub oo qaabkii hore ee dhoolatusyadii hore ay u sameen jireen ka gadisan ku yimid inay yihiin marka runtii ciidan xog lahaa xalay ka soo degay dalka Suudaan oo dalka Masar ay leedahay waxana ciidankani ay qayb ka noqonayaan iskaashiga military ee dhinacyada badan ee Masar iyo Suudaan in dhow walaba ka soo dhaxeeyay ay maareeyay to waxyaalo badan iska kaashanayeen maxay iska kaashanayeen waxay iska kaashanayaan sida hore een marar kala duwan ba madaxda labada dhinac ay u sheegeen balse aan soo qaadan karno hadalkii Cabdi Fataax Al-Sisi booqashadii ugu dambeysay uu ku yimid dalka Suudaan dabayaqada sanadii la soo dhaafay waxay ahayd inay iska kaashanayaan dhinaca amniga iyo maxaan ku yiraahdaa too een ilaalinta xuduudaha dalka Suudaan inay kala shaqeynayaan dawladda Masar maadaama Suudaan ay tahay dal weyn oo xuduud ballaaran maartay dalal kala duwan la leh xuduudii dhinaca maartay een Ethiopia uu la lahaana ay qashqashaad in dhawaalaba ay ka jirtay yaani in arimahaas ka maartay iska kaashanayaan ka taageerayaan wixii tabartooda uu sheegay waxay kala sheegeen in amniga Suudaan yahay amniga Masarna uu yahay amniga Suudaan iskaashi military oo muglana ay yeelanayaan een waxa kale oo horey ay u sameeyeen bartamaha sanadii 2020kii een dollartus military oo dhif iyo naadir aha oo loogu magacdaray yaani een maxaan ku dhahdaa ay to Nile Eagles een oo si wada jir ay u sameeyeen oo muddo dhowr maalmood socday oo bad iyo bariba iyo cir iyo dhulba ay ku sameeyeen ayaa jiray hadda marka waxaad moodaa dollartuskii daba socda oo kam laakiin ka qarawayn in badanna ka qarawayn in badan ka miisan culus dhan walba uga maaragtay to xoogan in ay hadda sameynayaan oo ay ugu magacdareen difaacayaasha maxaan ku lahaa to Nile difaacayaasha webiga Nile ayaa loogu magacdaray ki hore wuxuu ahaa Nile Eagles kana waa difaacayaasha maxaan ku lahaa to Nile ka weeyaan arkay ka difaacayaan de kulli gobolkii dhamaay ku yaalay Suudaan mayna sheegan hadda gobolka in la soo celiyo way muhiimad dalka Suudaan dib loogu soo celiyo taasa hadda muuqata sababtoo ah waxa hadda ay Masar talaabooyinka hadda Masar ay qaadayso way dhoolatus way ka weyn yihiin laakiin jaamac aan ku sheegan aan ku weydiiyo Masar dhoolatus bay hore uga sameysay Suudaan Suudaan iyo ciidamada Masar ba isla dhoolatusay oo hawada isla booday biyihiina Ethiopia maamulata say rabtay ka yeelaysaa biyaha rabtay ku shubaysaa Ethiopia haba taageerato qaralaysa ka jira gudeeda laakiin wali Ethiopia kama aysan baaqanin inay biixdeenkan ay maal mariso dhoola tus aan waxba qabanaynin oo biyahan aan hor istaagaynin muxuu dhoola muxuu soo kordhinay taarta adduunku dhoola tuska way isku cabsiyaa moogta hay markii qolal loo taagway ama maamul ama dowlad loo taagway waa loo dhoola tusaa maya maya qolal walba way cabsataa afrikaanku dharbaaxad wax ku maqlaan baad leedahay dee waa lagu dhufantiina dhib maleh dhoola tuskani hadduu shaqayn waayo dharbaaxada shaqaynaysa ficilka hadda socda waxay tahay
السودان يا مصر وحويان إيه قريب كم من الدلك إثيوبيا هذا قريب لهم ويجو معها تولو ها تولو يا قبل يا معها والدولة الديجامات لان الدلك إثيوبيا كتر سن الدولة مليانة يكونوا ليهم أي دولة مصر شجعتها وحنش دولة السودان شجعتها ترى أنا جاب إسكالبا وحلقي مارتي جميسي انجريسكا يا محمد كل هذا هذيت محوسيي ان ما سيد الصومالي قال هذا كله قبل وطبعا ها هي تم ايتوبيا هو نوع صومها واح ايتوبيا اللي هي توتليبا ما تشرو دل ايتوبيا اللي يلاهدو او اللي يقاناه ما تشري وواح لا يسكن كان وواح انجريسكي يو اي سي ما هو اول روح حكي واح لي ابسينيا تشري ابسينيا انا وحي اهد إن يرى أمارته تكره يا أحماره يدد كان أي جميستان أو كل إحنا ولا أرمضة يدد كان يوجد كلا دافعه أو أي كل دولان سيدا سومالي سومالي وكات كده مركب ويسكي علين شرتي إنجليز كبار لقطة وقبتي قريب تم بنشان قول كسيدا كلا يعنى وحويان وبارت ولا قبتي إريتريا ده ما دل كم راح بنام بهذا وح تلياني كبا يعنى كوري ما تكره جو كلا قريب سنة ويا كلا قريب سنة يعني لما قريبات بهاي يعني مركب قريب تي ما راح بنام بهذا تلياني وقبصاي يا مركب دم بيو كله شيء حيل سلاسة سلاسة كسر علي لكن وحلا يري إذن كو إثيوبيا يجو إريتريا كو فيدريشن ياشا والله لما عمل إسلام ما كانت بشان قول كواسيد الصومالي قبل عمل بهاي يعني واسيد الصومالي إريتريا يمحن كوري هذا أن نوع عصو كله يا لوجو صدر تن محا إنه سومالي قال بمحلوسي هذه بلوسي سماها محلوسي ما وحوق إليه هنا لغمسين وولد ما ملون كريستانا إن ما ركتايته لحوجيو عدود السومالي ده أنا لكرا دان تارو سيديو كراه تن السودان بلجس وجوي السودان بلوين أو بلارن أو بحدوين أو dalalka afrika oo dhan markii la isku daro qiyaastii ku dhawaanaysay ahay dalal badan baa laga googooyay markaa dalal badan baa laga kala googooyay taasa marka googoynti dalalkii laga googooyay bay binishaan gulkani qayb ka ahay sida daraadeed hadda haday sheegato wax diidahayo sharciyo ma jiro anagu ma Ethiopian baan nahay Soomaalidu ma Ethiopian baa Sudan ma Ethiopian baa Eritrea ma Ethiopian baa Ethiopianka lagu sheegayo waa wax un maartay 1900 waa 1887 iyo waxna caas ayaa la sameeyay ahmaari iyo ma aha waa ahmaa abasiiniya la dhigay wax Ethiopia la yiraahdo ma jiray totaliba amnaanka la yiraahdo waxaan ku dhahayto tigreega iyo waxaas ardal habasha la isla dhigay jiray iyo habashida ama abasiiniya abasiiniyadii ba markii dambe magac iska bedeshay xilligi milalix waxay la baxeen Ethiopia la baxeen marka muhiimada waxay tahay inay soo jiray wax Ethiopia la yiraahdo markii Suudaan waxay sheegteen gobolkii oo binishaan gul bay sheegteen muhiimada marka waxay tahay taa haddii ku sii dheeraan mayna ciidamadan Suudaan masaaridu ay keenayaan binishaan gul kuma taalo waxay ku taalaa Suudaan masaarid bartankeeda ku taalaa Suudaan ay ku taalaa maya kuma taalo waa binishaan gul weyn waa galbeedka binishaan gul weyn 40 km ba waxay u jirtaa xuduudda Suudaan qoladu waa dhawayd waa binishaan gul gumus kuwa waa Suudaan shaqul isku mal hadii Suudaan waa shucuubta konfureed hadaad maqasho yey ka tirsanayd binishaangul gumus ama binishaangul waa galbeedka dalka Ethiopia weeye afar tan waxa ay ka tirsantahay shucuubta konfureed waa xuku yaala da binishaangul buu yaala sidaa shucuubta konfureed shaqal buu kuma lahaba gubiga Nile waa and waa dhulkan axmarada iyo meelaha ka soo bilowda buuraha Soomaaliya binishaangul buu mara halkaas uu saas ugu gudbaa Suudaan meeshan uu ku yaala marka waa dhul buureed binishaangul dad muslima ay degan yihiin madaxweynahoodana waxa la dhigi jiray Hebel Nasir ma aqaan hadda midka joogey marka binishaangul kiiba hadda jabhad sameystay iyagii dagaalamayaan maalintii iyagii askar badan oo Ethiopian la wixii ciidan Ethiopia meesha ka joogayna waa soo caayliyeen qaab marka loo buuxin karo hadda maba jirtaba tana waa iska maartay dowladuskan iyo waxan hadda ay wadaana waa cabsi gelin weeyaan oo la doonayo in lagu cabsi geliyo laakiin had mudda Ethiopia Eritrea marka inay dowladuska kala kaga jawaabaan soo ragal madaxa tima Ethiopia Eritrea waxa ku dhalatay maba sameyn karaan ba dowladus iyagii waa kooba ku jiray ya kooba geli ya tikraagi iyo jabhado iyo balaayo dhan baa ku gacsan doonaa laba askari oo meel isugu iman karta oo nifaas heli karta ma laha Ethiopia Eritrea maanta ciidanka Eritrea waxa la dagaalamaya jabhadii oromada iyo ji iyo ti binishaangulka kadaale amniga Addis Ababa waxa isugu haya Eritrean ayaga marka isla kadeedan laakiin maasha ciidan ay u diraan way ma hayaan hay di hadda ay rabshado ay ka bilowdaan ciidamo badan way heli oo u diraan hadda ilaa 100 kun askari baa hadda tababar ku jiro Ethiopiana ciidankaasi ugu yaraan hadda 20 kun ku dhawaad way dhameystay tababarkii inta saddex bilood wax noocaas ah way soo dhameystay afar bilood wax noocaas ah way dhameysteen kuwa kale way xariisan yihiin ciidamo tiro badan waa la diyaarinayaa laakiin ciidamadii ciidamada inay dhintaan rabo ma aha waa ciidamada inay mushaar qaataan rabo waa hagaagaad iyo aad baa maasan tahay jamac galada ayuu ka siyaadaa wadayaal halka aan ku hakiino qodobkan tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiican ilaah.